Soomaaliya ayaa dhawaan xubin ka noqotay guddiga maamulaya hay'adda African Risk Capacity ee magacooda loo soo gaabiyo ARC iyadoo saddexda sano ee soo socda uu guddigaasi hoggaamin doono hay'addaas ayna xubin buuxda ka ahaanayso hay'adda maaraynta musiibooyinka ee Sodma oo uu matalayo Maxamed Cumar Macalin tartan loo galay jagadaas ayay Soomaaliya kaga guuleysatay 39 waddan oo Afrikaan ah mar wax laga weydiiyey juhdigii Soomaaliya uga baxay tartankii ay la gashay dalalka kale ee Afrikaanka ah ayuu Maxamed Cumar Macalin u kala qaaday mid waa guddoonkii ay Soomaaliya haysay sanadkii la soo dhaafay oo hadda loo doortay boqortooyada Lesotho inay Soomaaliya kala wareegto tan kalena waa mid aniga shakhsi ahaan laygu doortay oo ah inaan ka mid noqdo guddiga maamulaya anigoo ku matali doona dalalka Afrikada Bari ayuu yiri Maxamed Cumar Macalin hay'addan ARC ayaa ah hay'ad hoos timaada midowga Afrika oo la aasaasay 2012-kii waxaana kale oo ay bahwadaag yihiin hay'adda caymiska ARC oo isugu jirta hay'ad caamis iyo mid ganacsi taasoo iyana la aasaasay sanadkii 2014-kii ujeeddada loo sameeyey ayaa lagu sheegay inay tahay inay xukuumadaha Afrikaanka ah ka caawiso sidii ay awooddooda u hagaajin lahaayeen oo ay u samayn lahaayeen qorshe wanaagsan diyaargarow iyo ka jawaabista masiibooyinka ka dhasha xaaladaha cimilada ee aadka u adag iyo sidoo kale cudurrada dilaaca hay-adda ARC waxaa xubno ka ah 39 dal kuwaasoo haga wajiyada cilmi baariseed iyo tan siyaasadeed ee maamulka masiibooyinka ee hay-addu qaadanayso waxaa imika jira qorshe la doonayo in dalal kale ay xubno uga noqdaan ururkan dalalka qaaradda Afrika badankood waxa ay dhibanayaal u yihiin isbeddelka cimilada ka dhasha ee sababa gaajada fatahaadaha iyo abaaraha dhowrkii sano ee u dambeeyey gaar ahaan 2019-kii iyo 2020-kii waxaa gobolka soo maray ayax lagu tilmaamay kii ugu darnaa muddo 25 sano ah ee soo mara Soomaaliya iyo Ethiopia halka Kenyana uu ahaa kii ugu darnaa muddo 70 sano ah Isxaaq Cukaashe CBA TV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121